السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا هلكان وا تلفزيون قرنكا الصومالية او سي تو سيدا كيغي ماني حرنتي سمغارادا مونديش وحان كوسو دواتان برامجك سمودي او كاميدا برامج تلفزيون قرنكا الصومالية اد كلا سوتان داود يا البرامجك سمودي على ابو برامج تلي تسالين شعبك الصوماليات اسل ماركانا ان كوسو قادنا موضوعيه مهمكا اه او اي تهاي ان شعبك وحبدن اي كو اوغادان وعانا تدبات كستبا موضوعيده سي ايهين كوو aan ku marti qaadno dadka ehelku waa inay mowduuca aan soo xulnay ay bulshada wax badan kala wadaagaan haddii ebedmo barnaamijka samwadeena waxaan ku qaadan doonaa qaybtan sida aad la socotaan dhowaan waxaa isa soo dhiibay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan al-shabaab oo gobolka gedo ee ciidamada dowladda halkaasi ku sugan isa soo dhiibay waxayna arrinkaasi ay muujinaysaa sida ay afkaartii khaldanayd ee markii hore dhallinyarada soomaaliyeed maleeshiyaadkaasi al-shabaab horjoogayaashooda ay ku khaldeen haatan ay tahay mid la fahmay inay qalad ahayd waxaa haatanba isweydiintu ay tahay mar haddii horjoogayaashii ay isu soo dhiibayaan oo ay qaladkii ay markii hore ay galeen ay kasoo laabteen maxaa la gudboon dhallinyarada weli ku harsan safka maleeshiyaadkaasi al-shabaab mowduucaasi ayaan ka hadli doonaa haddii aad beedmo daqiiqadaha nagu soo aadan ee barnaamijkeena intaan ku guda jirno waxaa marti iya oo aan aada u mahadcelinay waqtigiisa uu inoo huray inuu nagala qayb galo sheekh isxaaq xuseen mursal oo culimaadiinka ahlu sunna kamid a islamarkaana maleeshiyaadkan argagixisada al-shabaab wax badan uu dagaaladoodii oo dalka looga xoreynayay qayb weyn ka qaatay gaar ahaan gobolada koonfurta ee gaar ahaan gobolka gadan si weyn halkaasi muddo badan uga howlgelayay aada baan kugu mahadcelinaya waqtigaaga sheekh isxaaq waxaan rabaa ugu horeyntii marka aan fiirino haatan tiro badan ayaa isu soo dhiibaysay laakiin haatan usbuucyadii u dambeeyey horjoogayaashaasi ee gobolka gado adigana aad muddo ka howlgelaysay oo aad kooxahaasi iskaga hor imaan jirteen sida haatan la fiiri la ogyahayba mar haddii odayaashii dhallinyarada khalday ee haatan ay leeyihiin wixii qalad ahaa hanaga raadhaado dowladdii ay soo dhiibeen oo ay dowladnimadii iyo dadkoodii dib ugu soo laabteen maxaa la gudboona la dhihi karaa dhallinyaradii markii hore loo sheegay inay waxaan jihaad yihiin oo ay tahay inay ku dhintaan haatan maxaa la gudboona bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin wabacdu marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo idaacadda qaranka shaqaalaheeda agaasimeyaasheeda dhammaan waxaan dhahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidaad fiirin aad ugu shaqaynaysaan shacbiga soomaaliyeed aad baan usoo dhaweynayaa taa markaas markaan halkaan ugu guddo caawa fursad ba ii tahay casimaad halkaan igu casundeen horey markaan su-aasha u galo waxaa weeyaan nimankan khawaarijta argagixisada ah dhibaato ba-an bay ku hayaan shacabka soomaaliyeed wayn u geysteen weli waay sii wadaan marka waxaan leeyahay kuwa hadda isu soo dhiibahayo oo dareemay dareen soomaaliyeednimo ku dhashay ee soo dhiibay horta waa u hambalaynaya marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin isu soo dhiiba dalka idinkaa iska leh dowladdu waa dowladdiini shacabku waa shacabkiini dalka dalkiina wey soo dhiibaan leenahay falalkan gurcaan oo maaragtay lagu xasuuqayo shacbiga soomaaliyeed dan idinkuguma jirto dantiina waxay ku jirtaa idinkoo shacbigiin u adeego dowladnimada adii ku qaadataan insha allahu taasaa dantiina ku jirta dalkiina ol markiisi iyo diintiinmuda inaad difaacdaan marka waxaan leeyahay mar haddii hogaamiyaasha soo dhiibahayaan dhallinyarada hadda meel ay istaagtoba ma jirto waxaan leeyahay godkay biyo ugu soo galeen marka waa dhallinyarada adeero marka waad qaldanteen haddii kuwiini weynaa ee galadkii ay fahmeen idinkana haggee joogaysaa inaad joogtaan maanta dan idin kuguma jirto marka waxaan leeyahay kasoo horumara intii ayagay soo dhibin horteeda kasoo horumaran leeyahay insha allah waa mahadsan tahay daawadayaal barnaamijka waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa oo aan inta aan ku guda jirno daawadayaasha haddii ay u suurtagasho ay yihiin kuwo fikirkooda iyo su-aal ay barnaamijka ku saabsan haddii ay qabaanba ay tahay mid ay dhala usoo wadaagi karaan
oo ay halkan aan uga soo jawaabi doono oo ismarkaana fikirkooda ayna la wadaagi karaan. waxaana sidoo kale qayb ka ah oo daawadayaasha ama dadka barnaamijka la isku xiran ay sidoo kale ay fikirkooda ay yihiin kuwo kasoo dhiibta Facebook-ga oo halkan sidoo kale aan aaradooda aan kula wadaagi doono. wax yar oo dhextaal ayaan gelinaa oo aan aad u badnayn, kadibna waa isku soo laabanaynaa. daawadayaal, weli barnaamijka samuwada ayaan ku gudajanaa oo aan mawduuci aan hore in kuu sheegnay oo ahaa maxaa la gudbin dhalinyarada maleeshaadka leshaa weli safkooda ku harsan. mar haddii horjoogayaashii ay halkaasi isaga soo waleeleen oo ay dowladda iyo dadkooda ay dib ugu soo biireen. marka aan fiirino sheekh isxaaq, haatan waxaa sheegtay in dhalinyarada loo baahan yahay inay ahaadaan kuwo kasoo dhaqsada oo waxaan ay ku jiraan isaga soo baxa. marka la fiiriyo dhalinyarada naftikooda ma yihiin kuwo daaniskan mase fursadan inay tani fursad tahay u arkaa, oo maadaama horjoogayaashii ay yihiin ay ahaayeen markii hore u sheegay waxaa inay sax tahay, haddana ay qalad tahay, ma yihiin dadka fursadaasiba fursad u arki kara naftikooda dhalinyarada? bismillah, waa shabaab ka mid ah, fursad bay u tahay. waxay fursad ugu tahay haddii macalinkaagi diinta ku baray waxa ku baray oo meeshii dugsiga ka tago macalinka ada ardayda ma joogto ma joogi karto ma joogi karto. marka ardayga macalinkiisa inuu raadsado inuu gurigooda iska aado labada noqonaya, haddii macalinkii bis soo dhiibay oo soo socdo, haddii ardayda meelay joogaysa ma jiraan, waa in gurigooda ay soo aadaan, waa in aabayaashooda iyo hoyaalkooda iyo maa dowladnimada ka jirta ay soo aadaan. intaas haddana ugu jirta. marka anaga waxaan qabaa marka tan fursad weeye aada iyo aad ay ugu faa'idaysan karaan dhalinyarada nimankan oo khawaarijta ay galdeen. marka insha allah waxaan leenahay dalku waa dalkiini, dadku waa dadkiini, diintu waa diintiini. haddaad aad ku jirteen aadka kasoo laabta soo dhiiban leenahay insha allah fursad bay idin tahay. waxaa weeye dowladda soomaaliya ku dhawaaqday soo dhiibto inaad dhibaato kale loo geysanay. waxaan rabaa marka cidii isoo dhiibto in dhagan xeyn loo sameeyo si looga shibo oo aan magaalada lagu sii deynin. dowladda soomaaliya anoo ka faa'idaysay fursadan caawinaan halkaas ka sheegaan. sababtana dhibaatada sabab badan ay jirta. waa la arkay dad isoo dhiibay oo dowladda fitanaanka soo dhiibay lasii deeyay dib su qarxiya baa jira oo dhibaato u socday mase soo dhiibintiisa baan ahayd marka waa in takhasus loo leeyahay. nimankaan horta maxay yihiin waa in la barta soo waa nimankaan nimn maaragtay fikradooda ay dheer tahay marka lama aamini karo. marka ay soo dhiibaan waa in dhaqan celin loo sameeyaa, xarumo loogu dhaqan celiyo ulama oo diinka ay ugu cadiyaan oo ay ka shibaan culimo loo rahdaba si fakradii looga saaro aragaysanimo oo lagu beeray alleen waxaa weye koor iyo toban sana maad waxaan lagu shibaayay. marka dowladdu waxaan leenahay cidi soo dhiibto idinka dalka dowladka ah ha ku sii deynin shacabka soomaaliya si looga saaro waa in wacyigelin loo sameeyaa dad ulmo ah oo dhaqaale lagu siiyo ay u samaysa. marka ataa haatan horjoogayaasha oo kale markaan fiirino, markii horena waxaan ayaga dhalinyarada ku dabkan ku shubay, haddana waxay leeyihiin qalad ahayd aan la kala lahaa. maxaa naftikooda hadda ay arkeen oo markii hore meeshaas oo kale su-aal in la isweydiiya soo maaha, maxay hadda arkeen oo markii hore aysan arkeyn dadkaa naftikooda? laba warxad way jirtaa. mar waa marka koowaad duurki waa lagu jiri waayo deerad ba dadka duur taagan cabsi argagax iyo walwal argagax badan baa jira. marka hadday meel la fadhiisto lagu dhunta mara haddii la waayey danta waxay bidaysaa awalba diin ma ahaynin andaraas oo
marka waxa laga yaabaa qofku marku dhegeysto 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 ayaga waa la tashkiiliyay marka hore haddana haddii la tashkiiliyo oo saa ilaadihii adduunkii ee loogu baraarujiyo oo ayaga door la saaro dad badan baa soo dhiibay dad badan baa kasoo baxay haddaba sida waa soo dhiibay aad ayaan ugu mahadcelinaya waqtigiisa sidau nooga ogolaaday inuu barnaamijkana kala qayb galo anigoo cali abdiraxmaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya intuu socday saaxiibadee dhanka farsamada jooga ee maxamed cabdixakiim bunka uu ka mid yahay ayaan u mahadcelinaya intaan barnaamijkan libeed mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu